maanta halkan isagana waxa uga mahad celinayaa oo halkan fadhiya guddoomiyihii gobolka oo qiimo iyo qaayo igu leh oo sharaf igu leh oo maanta maanta dhalinyarada halka tacabka fadhida isaguna ka qayb qaatay. Waxaan raaligelin ka bixinayaa hadal niman mas ah oo aan watay ii dhiibeen oo raaligelin ayaa ka bixinayaa guddoomiye hadaan intaaka gudboob isuguii hore wax badan buu qabtay wuu shaqeeyey low maalintii u dambaysay masaska uu sheegay aniga jiirsiyeeno anigoo aan ciyaartooydii dhex gelin halkaa ka ciyaarisay guddi baan u magacaabay tababar aynu magacaabnay guddida ka mid buu ahaa weli inamada meeshaa ku jira ciddayiyo kale yihiin iyo meelay kasoo kala jireen wallahi inaan aqoonin haddana isduwo qolada masasku waxay jiirsiiyeen in caaqil intuu ii keenay inamaan ku daray oo aan mataqaana taana waxaan leeyahay wax ka jiraana ma jiraan inde kaysinaan sheegayo masasun baa uu geliyay in caaqil waxay u keenay ama riyooday ayadana sidaas ayaa u ogaanaysaan kaysana imiga saamaxnaakun baan leeyahay waxaweyaan waynu wada shaqeynna abti waxaweya naga xumaan maayaan maadaamaad qirata dayn masas ikaa jiirsiiyeen cidda muyaan masasa yaanu ku jiirsiina taana intaasaan kaga gudbayaa waxaan usoo noqonayaa ganaaxaa layna saaray anigoo la kaashanaya madaxda wasaaradda anigoo la kaashanaya madaxda gobolka ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha anigoo la kaashanaya guddida nabadgelyada adanay horena uga qaadanay imikan aanu qoraal ka samaynaynaa aambiil wax la yidhaahdo oo aanu leenahay ganaaxaasu nama qabto laba inan baa wax isku qabsaday may ahayn wax cunfiga halka la gaadhsiiyey iyo halka isaga wax u dhaceen waa wax aad iyo aad u kala fog marka ganaaxaas waxaanu ka howlgelaynaa waxaanu iska ballan qaadaynaa inaynu halkiisii kusoo celino gobolkeena kusoo celino waxa aan codsanaya dhallinyarada imika maxamed juru iyo cali bashiir iyo inagala mid yihiin inay gacan ka geystaan maadaama ciyaartooydii gobolka togdheer ka mid yihiin oo dabaddeena joogaan urur dabadda ka dhisanay yihiin sidii hawsha ciyaaraha gobolka togdheer ah wax noogala qaban lahaydeen oo afah oo adina oo waxtara oo juhdi ah oo tababara intaas waan isku codsanayna wax nagala qabataan ayagana waxaan leeyahay noo ballan qaada in hawsha caliow adaa iga soo horjeedee wax nagala qabataan waxaan halkan uga mahad celinaya ciyaarihii iminka ina dhaafay dad badan baa wax nagala qabtay waxaa horeeya dahabshiil talasoom caligalli gruub waxyaabaha dhaqaalaha nagu caawiya hablo qurbajoog ah oo ku alaabtan imikaani hortaalana keenay qarasho usoo diray ciidanka guriga horumarinta hablaha togdheer ururkaasna qalabkaana keenay aad iyo aad baan ugu mahad celinayna waxaan u mahad celinaynaa saxaafaddii habeen iyo maalinba u taagnayd ciyaartooyga togdheer inay guulaystaan ee warbixintooda sii daynaysay ee facebooka wax ku qoraysay ee libaaxyada inoo sawiraysay ee hasha inoo sawiraysay aad iyo aad baan ugu mahad celinay saxaafadana waxaan u mahad celinayaa ashkhaasii casuumadaha gaarka u samaysay oo guddoomiyaha baanku u horeeyo u sameeyey oo guddoomiyaha barakacyaasha xinif ku jiro oo uu ku jiro mataqaana ninka la yidhaahdo agaasimaha guuda deegaanka oo uu ku jiro maxaan ku yidhaahdaa aada sanqoole ka mid yahay oo lacag bixiyey laba kun oo doolar mi bixiy waa ganacsadaa gelaye usoo diray labada kun oo doolar ee ku wareejiya guddida uu ka mid yahay ganacsada sanyeere ay ka mid yihiin dhammaan maayeerka iyo golaha deegaanka oo aan waxba kala hadhin
waxaan mahad celinayaa wakaaladda biyaha maayirka oo qarash lacag ah oo bixiyay 3000 oo doolar buu keenay ciyaartayda 2000 qolada kubada qaadatay 1000 qoladii orodkiyo in basketka ayaa la siiyay lacag imka inantii raashinka laga cunay leedahay maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeyaha ku xigeenka wakaaladda biyuhu 2000 oo kamid ay qaateen imka ay bixinayaan ayaan aad baan ugu mahadnaqay marka intaa ka gudbo waxaan soo noqonayaa toog dheer wax horyaal horta waxaan ku yar noqonayaa loogadeennii baa la bedelay waanu ka dacwoonay apology baa la bixiyey barrabaad baa la bedelay tii dambena way socotaa waa ogaanaysaa ciddii bedeshay wasaaraddu way ku daba jirtaa tallaabadeedana waa laga qaaday ciddii ma taqaanaa islahayd ma taqaanaa ciddii kama daba hadal hadalkeedu wuu socdaa dacwadeediina waanu gudbinay waana cidda dembiga yeeshana waa lagu qaaday maxaa daba inoo yaalla maanta annagu haddaanu gobolkii nahay iyo degmadii wixii uu cabdikariim muraad iyo inta la shaqaynaysay baalashiisii noola yimaadaan diyaar baanu inaynu qabanno dhallinyaradu hadday siri a tahay hadday siri b tahayba waxa weeyaan in sida wax loo dhigayo awaamirta ay qaataan inay ka baxaan haddii idinku jiray cudur qofku markuu meesha ku raagay madaxa uu noqday mataadaan iminka 2 sano joogo cadow badan baa yeelanaya kayse markuu muddo joogay maalintii hore waa la soo dhaweynayay adow badan buu yeeshay waxaa laga yaabaa inay halkaana qaar tagaan qaarna halkaa tagaan waxaanu idinka doonaynaa dhallinyaroy haddaad burco jeceshiin haddaad togdheer jeceshiin ballanqaadaa samaysaan oo ah inaad la shaqaysaan istuwaha maantaa jeceshiin.